golaha baarlamaanka qaranka ayaa maanta isku yimid kulanka loo dhanyahay ee baarlamaanka qaranka. Kulanka ayaa waxa uu ahaa kii saddexaad kalfadhiga loo dhanyahay ee baarlamaanka ee koowaad ee sanadka 2024. Kulankaas ayaa waxaa gudoomiyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka qaranka mudane Dalleyte Maxamed Dalleyte, waxaana ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qaadir Kaamil Maxamed, xildhibaanada golaha baarlamaanka qaranka iyo qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka qaranka mudane Dalleyte Maxamed Dalleyte ayaa si rasmiya sida xeerku dhigay u furay kulankaasi oo lagu soo bandhigay ama lagaga doodayba mashaariic xeer oo xukuumaddu ay u gudbisay baarlamaanka oo ay ka mid yihiin ansixinta xisaab xidhka miisaaniyadeed qaar ka mid a hay-adaha dowladda miisaaniyadihii ay ku howlgaleen sannadihii u dambeeyey. Kulankaasi loo dhan yahay ee baarlamaanka qaranka ee saaka waxa uu ansixiyey labada mashruuc xeer ee kale ah ansixinta mashruuc xeer oo ku saabsan maalgelinta mashruuca isdhexgalka dijitaalka ee gobolka iyo mashruuca xeer ee yagleelka hay-adda maaraynta masiibooyinka Afrika. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka qaranka mudane Dalleyte Maxamed Dalleyte ayaa inta lagu guda jiray kulankaasi waxa uu tacsi tirayeen la u diray shacbiga iyo dowladda Iiraan kadib geerida madaxweynahooga Ibraahim Raisi, allah hau naxariistee, oo ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay waddankaasi. Xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa munaasabaddaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyey xubnaha xukuumadda. Xubnaha xukuumadda ayaa sidoo kale kaga jawaabay su-aalaha kala duwan ee xildhibaanada golaha baarlamaanku ay soo jeediyeen fadhigaasi loo dhan yahay ee baarlamaanka qaranka oo ah kii saddexaad kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka qaranka. Su-aalaha kala duwan ee xildhibaanada qaranku ay halkaasi ku weydiiyeen xubnaha xukuumadda ayaa waxaa ka mid ahaa su-aalo kala duwan oo daaraa waxbarashada, horumarka bulshada, iyo weliba su-aalo la xidhiidha dhinaca maaliyadda.